ayaa ma xaraga ka qaba rag siyaasiyiin waxa jiraba oo di hadalkaagu ku marqaad furayo oo dawladdu ku jiro ama xildhibaan ka noqdo ama si uu dawladda ugu lug yeesho in dawladdu kula gurgurtamay hadii aragtay in beeshan iyo dadkeena kicino way in dhaqaale aadna siisa. السلام عليكم خياري كلنت وناكسن كسر دوا ده النور عطوا أنا قروي الله حسين عبدي سيد الله سعطان وحصومالي كسر ده دجال مركي جور رسالة وقاضي حقوق على الشباب وقبائل كسومالي ده كسر جدان دجال كاسيد درب وحابور ما يدد حق الداعين يا أبدًا إن يدون يعني إن أي سؤال قلنا يعني حلقة وكذا بين دون دجال كاسي هذه قبائل كله بيو إن كاني كرتون دي بعتك بدن مدع الشباب هذا واحد سويدين مدن واحد جرت دي بعتك وين الشباب ويقولي سومالي ده كبقى يعني برامج waxa martay ugu aashay Mustafa Yusuf Cali oo inta badan falanqeeyay barnaamijyada hanoolato Mustafa ku soo dhaw barnaamijka ee ayaa laada oo maasanta adiga hanoolato iyo daawadayaasheeda doodan la xiriirta in warwar laga qabo in xogagan macwisley ka soo horjeedaal shabaab ayaa soo baxay oo dad siyaasiyiin qabaan inta badan qaar koodna qoyahan la dhig karo maxaad ku tilmaamilaa arinta een ayaa la maasantahay waa su'aal muhiim ah een dadka maanta su'aasha ka keenaya in dagaalkan al shabaab lagu jiro gaar ahaan qabaailadan isabaabulay iyo dhalinyaradan een runtii inay deegaanadooda iyo dadkooda xoray u istaagey een waxaana si darro ah dad la rabeey maanta inay dhiri geliyaan dadkaas inay maanta iyaga marka ku sameeyeen wax loo yaqaan manipulation ama jahwareerin oo raba dadka inay u abuuraan xaalad kale marka si dadban baad wax moodaa inay dadkaas runtii een dagaalkan oo maartay u hor istaagayaan een ujeedka dagaalka laga leeyahay marka eeda ugu weyn waxay noqon kartaa dooda dadka qaar ay qabaan in macwisleyda hadii ay dagaalkan sii wadaan oo dawladdu ay san qayb ka ahaanin inay keeni karaan inay iyana noqdaan xoog kale oo qatar ku ah Soomaaliya taa ay qabaan aan waa runtii waa falanqeyn ama waa tusaale aad u fool xumo badan meel iska soo gali karto malahan in runtii hadda taas laga baqay xaaladaan taageen koow dawladda qayb kama ahan ayaan ba sax ahayn dawladda qayb ay ka tahay iyada dhirigeliso bal in xildhibaana in deegaanada ka tirsan ba qayb ka ah in qabaailadan hadda is abaabulay ayaan la waxaan ognahay inaysan ahayn dad iska socdo oo de odayaal baa wado in waxa wada rag akhyaar la yaqaano in dad bulshada tusaale ee tilmaan u ah ayaa horbooday ama hor socdo marka ma aha dad iska kacay bal ayaan la dagaalkan dadka maanta dhahay bari wuxuu isku bedeli karaa dagaal qabiil ama wuji kale uu yeelan karaa dhahaya een de ma garan karo meesha kale imaadeen tusaalahaas shalay isla iyagi ayaa waxay dhiirigelinayeen in shabaab la dagaalamo in shabaab la hor istaago in aan shabaab la sugin intaan kadib dawladana ay qabaailada iyo dadka ay dhiirigeliso bal maanta iyaga inay dooda dhinac kale ka tusaan oo ay dhahaan bari qabiil buu isku bedelayaa maanta wax isheysta ma ahan qabaailo Soomaaliyeed isma haystaan deegaano Soomaaliyeed isma haystaan waxaa isheysta dadkii maalkoodii naftooda ay ka nabadgeli weysay diyaar u ah iyo qolo kaloo diyaar u ah iyagana inay isdifaacaan marka haddii dawlad iyo awood iyo maartay cid kaloo difaaca dadka ay waayeen dadka xaq waxay u leeyihiin qabaail ahaan weligeeda Soomaalida qabiil u kala degenaayeen deegaano kale lahaayeen dee qabiil kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu maalkiisa iyo naftiisa u difaaco way baahida keenaysa marka waxay durayaan baahida keenaysa in qabaailka la abaabulo waxa leeyahay meelaha qaar waxa loo noqonayaa dagaalkii sokeeye dadku is dili karaan hubkaas waxa loo adeegsan karaa dhu qabaailka inay isku isticmaalaan taa ayaa la leeyahay ayaan leh Soomaalida maanta laba option ah hortaalay option wuxuu ahaa in sida lagu joogo lagu joogo oo al-shabaab baaday qaadanaysa qaataan dadkii dilay ay dilaan een dadkii safarada ahaa ee deegaanada u socday jidka lagu baabiyo inay dadka raali ka noqdaan option kale baadna waa mid hadda la qaatay oo ah maadaama awood kale dadka difaacaysa aysan jirin dhaqaale iyo tabar aysan jirin in iyaga is abaabulaan maalkoodii naftoodana ay difaacdaan marka qof kasta oo dooda dhinac kale ka keenaya su'aal ba hor imaanaysa ma waxa kula haboon sidii lagu jiro in lagu jiro mise in la isdiyaariyo hadii aad leedahay marka bari wuxuu isku bedeli karaa dagaalkan dagaal qabiil horta qabaailo is dagaalsan ma jirto hir shabeelle iyo koonfur galbeed isma dagaalsano koonfur galbeed iyo galmudug galmudug iyo buntland isma dagaalsano waxa is dagaalsan waxay tahay al-shabaab iyo qabaailada Soomaaliyeed qabaailada Soomaaliyeed dhalinyarada kacay macwisleyda waxay leeyihiin meel loo raaco cid lagala xaalay leedahay oo ah odayaal ay leeyihiin salaadiina jirto duqowba jirto soomaalida qabiil meel loo soo maruu leeyahay maanta qabaailada waxay ku kacayna dawlad ma ahan fiiri dadku inay fahmaan dawlad sidii dawladdii kacaankood kale lagu kacayo ama nidaam meel yaal oo la burburnay ma ah islaamkana wuu qabaa qofka naftiisa iyo maalkiisa inuu difaacdo waa dad naftooda iyo maalkooda difaacanay waxay durayaan waxa ka mid ah in dawladda ay abaabusho lafteeda dagaal qabiil ayay leeyihiin ma loo baahno
عيالنا وارين ادو قلدن دتك اس انالوجي كي قلدن تصالها كي قلدن ما انت وحا اغنى الدنيا دال مركو دغال غلو اما اسغا دخليس عدو غدها انترنال انمي اما عدو غدها كسو دولو اما ميد بنانكا كسو دولو دولته حق وحي اولادنا شعب كيده كيسو يوكرينا كميد اسكا داف ودما كلام مرر قار ادو باهنيس انا وعد شعب دلال كلا وباهنيس انا وعد سي ادلكا ددكا وبدبايس دولته سوماليا ما دام دخالو كفيلن ciidan ku filan ay sanaysanin xaq waxay u leedahay inay shacabka kiciso qabaailada kiciso ay ku dhaahdo naftiina maalkiina difaacda al shabaab marka wada kala loogaadkaan kara ma jirtaa leedahay muddo dheer waxa dawladdu ay waadkaan weysaa waa inaan qabaailku la dagaalamin ayaan la qof kasto Soomaaliyeed oo maan Soomaali rajo kale waxa la gudboon dagaalkan wixii isleeyahay waa toosin karta inuu toosiyo laakiin waa inuu dagaalkan dhirigeliyaa sababta waxay tahay Soomaaliya maanta ma haysto ciidamo 30 sano noo dhisnaa oo military ah ama ciidamo bad ah ama kuwa cirka ah wax haykal noon degsan oo noon nidaamsan oo yaalay mana nafteen waa loo soo dhigtay xaq waxa u leenahay marka in qabiilkan qabiilku wax badan oo qaldan baa loo Soomaalidu isticmaali jireen maanta hadii qabiilka ay u istaageen inay naftooda imaalkooda iyo dadkan inay isxureen u istaageen laan ma garan kara sabab runtii lagu istaagi karo dabcan al shabaab way jiri kartaa qaabo badan oo lagu dagaal karo inay jirto dagaalka hadda maanta runtii waxa la ii sheegay dad ay naxtooyada ka shaqeeyo ama dawladda ka tirsan mar aan wada hadalnay ayaa waxay ii sheegeen oo de waa xog sax ah waxay sheegeen dagaalka al-shabaab lagu jiro wajiyada uu leeyahay waa saddex koow in lagala dagaalamo dagaalka caqiidada ah oo dadka maskaxdooda diinta sida qaldan ay u sheegeen in lagala dagaalamo oo de islaamka image-kiisa ay ku qaraabeen lagala dagaalamo koow waa dagaal fikr ah dagaalka labaad dhaqaalaha in lagala dagaalamo waa ay dawladda bilowday oo wax badan runtii ida laftigeeda hagaajin u baahan laakiin waa dagaal isna bilowday dhaqaalaha al-shabaab meel walba ka soo galayo ama ganacsataha noqoto ama dalal kale shiiha noqoto cid walba al-shabaab transaction u dhaxmaro dawladda inay dabagashay dagaalka saddexaad wuxuu yahay midka military ah oo dagaal toos in la galo waa saddexda qorshe ee dawladda hadda ku degsan midka marka qabiilka hadda ay ku jiraan waa midka military dawladana way ku jirtaa qabaailada iyo dawladana wada shaqeyn baa ka dhaxayso waa deewana sax waay waxa marka la iswadiin karaa oo dadka qaar arrimahan ka hadlay leeyihiin dagaalka noocan oo kale oo hadda al-shabaab ka socdo Soomaalida marka aad u fiirsato commentiyada faallooyinka ay bixinayaan dad aqoonyahanno hadlaya waxaad moodaa inay dhaxdhaxaad laga yahay oo dadku aysan dhab u qaadanba dagaalkan iyadoo marka aad la socoto hiiraan oo kale dagaalka ka socda dadka dagaalamaya ee naftooda hurayaan oo odagii dhaqanka ugu weynaa beeldan uu ku dhintay dagaal isagoo qori wata marka qaar waxa arkaysaa dad dhalinyaro oo dhahaya Arsenal ayaa loola baxay xataa al-shabaabki si joog ah aad moodo wax aan dhab laga ahayn arrimahaas oo dhan marka aad qiimeyso ma ku muuqataa dagaalka al-shabaab dadna inay dhibasho u tahay dadna weli ay ciyaar la tahay waran ayaan la waxyaabaha anaga dadkeena runtii qaangaarka naga maqan oo weli aan la qaangaarin waxa ka mid ah waxa arkaysaa qof aqoonyahana ama qof runtii bulshada in ay dadku tilmaansadaan nasiib darrase u falanqeynaya siyaasadda iyo xaaladda dalka sida qof ajnabi ah hasilada qofkan international community ka tirsan ama jaraa'id kale oo caalamka ka tirsan wax ka qora ama qof academic oo meel kale ka soo jeeda islaada ma badbaadnaayo dadkan dhimanaya qaraxyadan dhacaya dhibaatadan socota dagaalkan lagu jiro buu markuu article qoraya ama qoraal sameeyay ee ay u qorayo wuxuu u qoraya sida qof asaga barnaanka ka joogo kale analyze buu sameeyaya markaas wuxuu bixinaya talooyin aad leedahay waxayba dhibaato u keenaysa dadka u la talinay marka qofka Soomaalida waa inuu fahmaa iyo saashig dabcan dad badan waxa arkaysaa dagaaladan hiiraan ka socday guud ahaan gobolada dalka in badan ka mid ah ka bilowday aan u falanqeynaya sidii ciyaaraha sports ko kale u falanqeynaya firi waxaan waa inaan fahmaa meesha waxa nooga baxay naf iyo maal waxa nooga burburay waa dal iyo dad qof kasto Soomaaliyeed hadaysan maanta isaga saameyn bari bay saameynaysaa and I'm telling you one thing ayaan waxa xaqiiqa ah al-shabaab hadii maanta ku guuleysan lahayd ilaahay ma garato haday ku guuleysto ama ay ku guuleysan lahayd dagaalada ay la gashay reer Hiiraan iyo gobolada dalkaba xaqiiqo waxa ah gobolada kale inay iyagana toos u aadi lahayd ma dhaafayso because al-shabaab ma lahan deegaan gaar ah uu leedahay ma lahan al-shabaab waxay rabtaa inay dalkan ayada la wareegto oo ay ula wareegto si xoog ah si kasta ula wareegi karto waxay rabtaa ilaa ay kala wareegaysana si kasta ay baad ku qaadan karto inay ku qaadato marka qof maba dhici karto Soomaaliyeed maanta inuu banaanka kiisa uu dhaxdhaxaad uu ka noqdo way marka tan ah in Arsenal lagu tilmaamo al-shabaab oo ciyaar laga soo qaado si kaftan ah sidoo aragtaa in ayaan la wadamir xumo firi qofka muslimka ah iyo qofka insaanka ah bani aadamka ah waa inuu damiir leeyahay
فيري وح ما أنت دعي أنا دب وحسوسنه بلي لصدف ما المي لصدف واحد دعي كلي وحقف مسلم عيار كده إن كرمان ديجي خوف أيه وحنكو أذن ديجي مسلمين تنا سهشدين أنا غير الله ميت بالخلنا ما لين تان ضد مسلم بابين أو ديجو دي بنا يستي أنا سدي أنا وش كأنه كبد يو كله أنا وش كأنه أنا هنو أرسنال باساس سميز أرسنال أرسنال يوحى سهستو كدوري دين اللي قديك كوح كلو فوتبولا أما قبائل اللي قديك قبيل كمين اللي قديك كوح كلو فوتبولا قديك أيالي أرنت ما هنعيار والنف في الخوف كمسلم كيخوف كبني آدم ك وين دمير كيس عقليس وشقيه وانا فاهم كرو حالة الواقع الوجر حالة الوجر وحالة دجال وحالة أبها قف والبا سوى البا وقايب خادن كرو في النبي عليه الصلاة والسلام عليا إن قف كمسلم ك هدو أركب أم حمان أم منكر فليغيره بيدي كعن سكوب أبيه فإن لم يستطيع فبلساني هدوسنا أودنا فبلساني عرب كيس فإن لم يستطيع هدوسنا أودنا فبقلبي وذلك أضعف الإيمان قلبي إنا كنا عنه حتى دانا وسمين كر تذكر هاللي كرنا وإنا هاللان قوة لبن لوجر جارا لكن أنا جماعة إنا كنا قلنا ده حاد يدا وضيال سياسة دين تمرك دجال كان هذا الصعود يس دلك كصعود وحاسلا قرنا هذا عشقتي إن صوبها قبائل كلها بقول يا تحي أود كله ونمك الأولى دجال مكر ودك يوسف خجر دولة دولة يقرب سينس تذكر قار وحلا جيا بعرين تمرك لقى حد لا يو كله إن السياسة دين oo madax dad ah oo xilibaana oo dawladdu ku jirta laftooda aad dareemaysaa in isan dagaalkaan raali ka ahayn ayaa marka rag siyaasiyiin waxa jiraba oo de hadalkaagu ku marqaati furayo oo dawladdu ku jiro ama xilibaana ka noqdo ama si uu dawladda ugu lug yeesho in dawladdu kula gurgurtabe hadii aragto in aan beeshan dadkeena kicino waa in dhaqaale aan nasiisa dawladdu oo iyadaba noqday dhaqaaleheeda iyo budgetkeeda iyo sida uu xaaladda dalku yahay aan ka warqabno waliba xilli abaar lagu jiro dalka fiiri dad Soomaaliyeed ayaa leh xaalad aan ku jirno waa laba dagaal ee food insecurity aan ku jirnaa dhaqaale xumo amaan darro dhinaca cunada dalka ay soo dagaal maartay al shabaab noo lagu jiraa laba culays aan saaran marka midki drought ka abaarta iyo midki waxaan ku jirnaa amaanka amaanka marka qofka maanta intuu mas'uul ah ama dalka xil ka soo qabtay ama hadda xil haayo ama xil dibaan ah oo maanta intuu dawladdu u tago ku cadaadinay madaxweynaha kula gorgortamay raadinaya inuu dawladdu fashilanto fiir dad Soomaaliye qaran mararka qaran waxay rabaan in madaxweynaha fashiliyaan laakiin waxay ogeyn war waxa aad fashilinayso waa amaanki waa dalki in nidaamkiisa dawladnimadiisa fashilinaysa shakhsi ma fashilinaysa hadii dagaalka maanta lagu fashilmo ama u dagaalka maanta socon waayo oo al shabaab meesha laga dalka laga saari waayo oo momentum kan iyo xaaladinta laga faa'iideysan waayo war waxa fashilmaya kaliya nidaamka filna Soomaaliya jooga qof isku tii kara meesha uu dunka ka noolaan kara laakiin waxa fashilmaya waa nafta dadka Soomaaliyeed dhiibaya babaay dadu maasta Sheikh Mustafa yaa laga yaabaa marka aad qiimeyso hadii xilibanada qaar ama dawladdu dad ku jira ay raali ka ahayn in shabaab la dagaalamo oo badalkeeda ku doonayaan inay ka macaashaan dagaalkaas hadii mucaaradada ay jiraan oo nidaamka ka soo horjeedo oo u arkaba nidaamkan haduu guuleysto oo shabaab laga adkaado in ayaga ceeb ku tahay waxa soo dhansay loo qiimeyn karaa dadkaas say bulshada loogu sheegi karaa dan guud oo ka weyn cadwalba inay jirto ah in dalka laga saaraa shabaab loona mido een waa tala fiican ayaan la dhowr arrinaas leeyahay arrintaas waxba ka tari kartaa koo dawladda een sida hadda ay qorshe ugu dejisay dagaalka shabaab lagu jiraa hadaa antin mal midka dhaqaalaha midka in aan militaryga iyo midka maart fikirkaba ay ugu diyaar garowday kicinta bulshadana waa in saaso kala qorsho dabcan hadduusan jirin ay u diyaarisa oo mobilization la sameeyo bulshadii la kiciyo in dadka xitaa la baro in waxani aysan ahayn wax shakhsi ama hoggaan ama qof in maartay madax ah ku xiran aysan ahayn wax dadka amaankooda dawladana ay runtii ku dadaasho waxa lala dagaalamay inuu yahay cadaw qof kasto Soomaaliyeed oo naga mid ah cadaw ku ah marka dawladda laga rabaa inay dadka barto hadii kala hadii qabaailada iyo dad gaar ah isku xiran yihiin waxay noqonaysaa inay furaha dhinacay rabaan u gadgadiyaan shakhsiyaad ugu faa'iideystaan nasiib darro dad waxa arkaysaa maanta mucaarad sheeganaya qofka mucaarad markuu sheeganaya ayaan leh dawlad iyo nidaam aan mucaarad lahayn horta ma hagaago oo adduunku waxaan ognahay wadamada aan ku noolno kale xisbiga mucaaradku wuu sii jiraa wuu jiraa mar walba een waxaan ognahay wadankan aan joogno kale wasiir mucaaradaa sii jiraa iskara waa sii diyaarsan tahay tawsiin ka shaqadooda waa dawladdu markay gaarsheeyay inay riixaan dawladdu inay qaladkeeda la tuso qaladkeeda ay saxdo laakiin haday timaado national interest amaanka dalka wax ku saaday timaado ninka mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya soo istaagaan laakiin anagu ku weena hadii madaxweynaha wax hagaajiba waxa markaan doorashada soo socota ka fikiraa
qaarba hadda walwal waxay ka qabaan haddii dagaalkan lagu guuleysto xasan sheekh haddana doorasho socota saa guuleysan ay kuleeyihin. War xasan sheekh inuu guuleysto iyo inuusan guuleysan, hadduu xasan sheekh iyo nidaamkan iyo dowladdan maanta ay guuleysto ayaa allahna waxaan aaminsan annaga dhan aa guuleysanay. Dowlad ka mid ah ama nidaam ka mid ah nidaamka mas-uulka cidda haya haday guuleysto ana waxaan aaminsan soomaali dhan aa guuleysta. Iska mucaaradka laftigiisdana ugu jirto isaga xisaabtaa ka qaldan maahan. Marka mucaaradnimo maahan waa falxasid waay. Waa falxasid waay. Fiiri, haddii inta nidaamkan uu guuleysto waddanka uu noqdo ama xasan sheekh uu diyaariyay meel doorasho qof iyo coday ay ka dhici karto nidaam in dalka dhan wada gaaro uu xasan kasii shaqeeyo nimanka meesha laga saaro mucaaradi muxaafid mudana ugu jirto. Maxaan u arki lahnahay marka mucaaradkii dadkii dowladdii hore ka mid ahaa ama madaxdii tartantay la tartantay xasan sheekh oo furmaha dagaalka tagayo abaabulaya dagaalka oo dadka kicinaya oo u arka arrintan dan guud inay tahay ummadda ka dhexeyso ayaan la dhibka jira annaga dowladnimadii waxaan u aragnaa dukaan. Wuxuu arkaa dukaankiisa asaga inuusan ahayn hadda dukaankan xasan sheekha gadanaa uu kuleeyay bakhaar xasan sheekh leeyahay uu u maleeya madaxtooyada bakhaar u haystaa nimankan furaha xasan sheekh bakhaarka waqtiga iska soo wareejinaya sugayaan uma haystaan waxaan asaga maanta bannaanka ka joogay mas-uuliyadda ahayn in si un looga rabo mas-uuliyaddan inuu uga dhiidhiyo uu dowladdan u garistaago si waxaa looga gudbo isagii wuxuu rabaa inuu jallaafo sameeyo. Laakiin dowladda lafteeda jallaafadaas lafteeda laga hadlaa dowladda dhaliil ay yeelan kartaa inuu la yiraahdo madaxweynuhu dagaalka noocan u wado noocan ma saxna saana ay la saxan oo laga doodo oo aragti ay la yimaadaan ay leeyihiin madaxweynuhu waa ka gaabinaysaan dagaalka wasiiradaadu ma rabaa inay dagaalamaan meel hebel biyolaaraa ka jirta cuntolaaraa ka jirta ciidanku ma haystaan saad waxaas uu aruusan hadda meel uu ku qornaa wuxuu qoranaa xasan sheekh waxaa laga rabay biyo ma geenin ciidan ma dirin saas ma sameyn meel uu ku qornaa hadhow markii doorashada la gaaro haddaba dhahay hadda hadduu dhaho wuxuu ka baqaa inuu xasan sheekh hadda sameeyo wuxuu ku hadlo weynaa maya inuu sameeyo uu ka baqaa si u qaato oo wixii hagaagaan hadhow markii wixii dhammaadaan wuxuu leeyahay wuu sameyn waayo xasan sheekh saas uu sameyn waayo war markii wixii taagnaayeen maa ka hadashin adduunka markaasa ka hadlaa waxay dhahaan inuu hadda tusaalean ku siinayaa wadamada way kala duwan yihiin waa dareemi karaa xaaladahana way kala duwan yihiin laakiin tusaalooyinka waa kuwa laysku soo qaadan kara tusaalooyinka ra-iisul wasaaraha ingiriiska wuxuu diiday shir ka dhacaya sharm el-sheekh rishi sunak ninkii la yidhaahdo shir ka dhacaya masar sharm el-sheekh wuxuu diiday inuu ka qayb galo oo global warming ah oo cimilada adduunka looga hadlay markuu ka cudur daartay islamarkii waxaa hadlay mucaaradkii way qayliyeen shirkaas muhiim waa inuu ka qayb galo siduu u dhahaa wax ka muhiimsana iyaal maxay tahay wax ka muhiimsan wax bini aadamka o dhan khatar ku ah ilan cimilada adduunka isbedelka ku dhacay adduunka o dhan uu khatar ku yahay qof kastoo bini aadam naftiisa halis gelayso ayaga saasay u arkaan waana sidaa xaqiiqatan ay tahay dhabta moogtahay ra-iisul wasaarihii waxay ku qasbeen inuu baxo shirka uu ka qayb galay taas waxay ku tusaysaa mucaaradka wuxuu keenay jidka hadii laga leexdo inuu jid kusoo aadi laakiin way aruursanayaan maslaxadda wadanka sumcadda wadanka ay ka shaqeynayaan aad u maadsantahay. Ugu dambeyn markaa dagaalkan sidee loogu midoobi karaa dadka soomaaliyeed ee laga yaabo inay dagaalkan ciyaar ciyaar u arkaan ama siyaasiin ha noqdaan ama culimo ha noqdaan ama dad kaloo caadi ha noqdaan see u fahmi karaan xaaladan inay tahay xaalad dhimasho ah iyo nolol u dhexeyso? Su-aal fiican. Horta ayaanla waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo kuna goobaabiyo culimada soomaaliyeed oo runtii si cajiib ah markaan uga hadashay iyadoo mar walba ka hadli jirtay laakiin markan toos uga hadla dagaalkan. Waxaan leeyahay siyaasiyiintana idinka culimada eedayn jirteen lagama hadlo lagama hadlo, maanta siyaasiyiinta doorkoodii ha maqan, mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Su-aashaada ah marka dagaalkan sidee loogu midoobi karaa, dagaalkan waa in loo arkaa inay tahay national interest, dan caama inay tahay, inaysan dan cid gaara lahayn, deegaan keliya inu isku koobnayn. Haddii dagaalkan hiiraan ka socdo rehina ay ku guuleysto oo al-shabaab la riixo oo sida hadda loo riixa layskaga saaray deegaanada kale looga saaro, waxay guul u tahay soomaaliya oo dhan. Haddii dowladdan ay ku guuleysta ayadii qabaa-iladan iyo abaabulkooda ay ku guuleystana, qof kasta waa inuu u fahmaa war waxa laga shaqeynaya waa wiilka wiilku dhalay iyo faracaaga annada 100 sano 1 milyan sano adduunyada intay sii jiri doonto masiirkii ummaddaasaa laga shaqeynaya. Taas waa in loo fahmaa. Haddaana taas loo fahmin waxawaaye waxuma shaqeynayaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay Mustafa Yuusuf Cali oo barnaamijkan falanqaynayay. Daawad yaal ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Nolato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Nolato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.